السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت وناكي أكرام ضبضنات بانيني السلام إنا نرلو عن بانيني رجين إنا يكسو دوادا كنال كينا عافيماتك إدريالك عافيماتك نرشا مقالك وحاين كسو قاضنا إنا وان لوف وذن لون للايف وتعايلك قفك ابن آدم كاكهلا عيلادا إيو لك اليوبو ee noloshiisa ku kooban isaga muqaalka insha Allah arintaas aynu ku dahaanayna waxa jira dad badan oo haween iyo ragba oo muhubo iyo jacayl ay u qaadaan cid kale iyagu ku gooniyeysta oo kaligood ay ku ahaato oo qofka kale ee marka dhigiisa hina aanu la ogeyn ama aanu la soconin xaaladiisa isaga ayuu ba ka fakaraya oo ku fakaraya oo markasta ku dadaalaya qaabka uu qofka u helayo iyo sidii uu ku heli lahaa maskaxdiisu ay ku mashquulsan tahay daqiiq kasta iyo saacad kasta oo soo wareegto noloshiisa soo martaba sikanada ku jira saacadda ayaa maskaxdiisa ay ku wareegayaa qofkaasi oo uu ka fakaraya dadka qaar fikirkaas waa uu la sii turkaa oo way ku gooniyeystaan oo cidlaa ayay ula baxaan oo way la fogaataa ama waxa ay la tagtaa inay jid cidlaa inay la tagto arinta noocan psychologically marka la eegayo waxa lagu tilmaamaa qofkaasi inuu halis caafimaad ku jiro inuu khatar ay ku hareereysan yihiin oo riski markaas ay jiraan isaga surrounding him or her inay yihiin oo khataro caafimaad inay ku hareereysan yihiin khataraha caafimaad waxaa ka mid ah qofku inuu isla hadlo oo qofku isku buuqo oo sidaa uu ku waayo caafimaadka maskaxdiisa waxa kaloo ka mid ah khataraha ku hareereysan qofku inuu waayo noloshii caadiga ahayd ee shaqada lahayd ee caafimaadka lahayd ee firfircoonida lahayd ee bulshada la sheekaysiga lahayd taa inuu waayo oo inta badan xayntaabkiisa iyo maskaxdiisa oo dhan ku mashquuliyo qof keliya inuu helo ama qofkaas sida uu heli lahaa ku qaadato waqti badan shaqadii iyo horumarkii nololeed oo dhan inay carqalad ku noqoto ayaa la arkaa haddaba arrimahan dakhaatiirta qaybta cilmi nafsiga waxay tilmaamaan ama inta badan qofka ay u soo bandhigayaan in ay xaaladahan qofku inuu isku dabiibo haddaba haddaa tahay dhibane ama qof xaaladda noocan ku jira oo victim waa qof kale oo ibn aadana oo isagu aan la ogeyn xaaladdan inaad ka fakaraysid mooga inaad ku mashquulsan tahay mooga inaad u fakaraysid mooga inaad markaa aad doonayso inaad isaga nolol la wadaagto mooga inaad muxibadiisa iyo jacaylkiisa iyo gacaltooyadiisa sidaa kuugu baahday ee aad la cidlaysatay ee murugada kugu abuurtay ee ciilka kugu abuurtay ee tiilayada kugu abuurtay qofkani moogo lama socda haddaba arrintan waa in solution iyo xal degdega loo helaa marka xalka degdega laga hadlayo ayaa wadadan iyo wadiiqadan la mara xalka degdega ee arrintan lagu xaliyo waxaa ka mid ah qofku inuu isku sameeyo in qofkan horta uu ogeysiiyo xaaladan inay jirto haddii uu heli karo wasiilad uu ku gaadho inuu u soo bandhigo waxa xalalka marka laga hadlayo solution factoriska ayay ka mid yihiin in qofkan uu qofkan u ogaado inuu jecel yahay si markaas waayo uu xalin karaa qofkaasi haddii uu ka aqbalo jacaylkan iyo muxubadan dhibaatadan qofka la cidlaysatay inay xalismato ayaa suuragala marka faktarada ugu waaweyn waxaa ka mid a in aanad dhibta adigu aanay gooni kuu noqon oo ama aanad haddaad haweenay tahay aanad la xishoonin ama haddii aad nin tahay hadalkuu kaa soo bixi waayo inaad cid kale oo ku caawiso oo arrintan kaa caawisa ooma saaxiib ha noqoto wanaagsan oo kaliya laab ku ah ama ha ahaato cid kale oo marka aad ku kalsoon tahayba inaad arrintaada u sheegato oo dhibtaada aad u soo bandhigato mashkiladu waxa weeyaan ama dhibaatada ugu darani waxa weeyaan waa qarsigan qofku uu qarsanayo ayaa waxay keenaysaa maskaxdiisii inay naaro jir ahaato oo ay cidhiidhi dareento waxay keenaysaa qofku inuu isku buuqo oo walwalo oo walbahaaro oo uu ciiloodo dhibaatadu waxa weeyaan mashkilada ugu badani waa waxaan aad qarsanayso ayaa dhibta marka koowaad keenaya haddii marka aad qarsatay aad xallin kari weyday oo qofkii aad go-aan ka qaadan kari weyday oo aad ka samri kari weyday oo aad si fudud uga dhaqaaqi kari weyday waa inaad soo bandhigataa bandhigashadaas waa inay noqotaa inaad qofkii u sheegto oo uu ka aqbalo oo ama uu kugu diido oo sidaa aad ku qanacdo iyo inaad cid kale aad markaas
ayrin dhexdi xaajiso arintaada aad u sheegato labaduba waa laba dariiqo oo lagu xalliyo dhibaatada dadka inta badan jacaylka la cidlooba ama waxa aynu tilmaamnay ee loo yaqaano loofka inta badan qofka lonely life-ka ku sameynaya inuu arrinta noocaas iyo wadiiqada inuu maro. Qodobka saddexaad ee lagu xalliya waxaa ka mid ah qofku haddii uu yahay qof muslima oo iimaan leh oo diin leh oo arrinta noocaasa ku sifooba aad bay u fududahay arrintan in laga tallaabsado, waayo waxaa loo baahan yahay qofkaasi inuu qalbigiisa u sheego qofkan ibni aadanka ahi inuu qof damac gaara leeyahay oo duuq gaara leeyahay oo isaguna qaabkan isaguba isaga uu caashaqsan yahay ama isaga uu jecel yahay inuu isaguna cid kale u jeclaan karo oo sida cuntadaba loo kala jecel yahay ama damciga cuntadu aanay dadku isku aamateed u haynin inaanay dadku isku marka aanay ahayn isku duuq iyo isku inay xulashada dhinaca xulashada ay ku kala duwan yihiin. Qofku hadduu arrintaa yaqiin uu si fiican uu biliif kareeyo ama uu rumaysnaado waxa dhacaysa waxa fududaanaysa inuu xalka go-aan qaadashada inuu iskaga hadho. Waxyaabaha kale ee dabcan lagu xaliyo waxaa ka mid a markaa qofku inuu salaadii iyo sabirkii iyo inuu ilaahay sacid kale oo wanaagsan oo la isaguna sidaa uu wax ula dareemayo ula dareenta inuu helo ayaa qurux badan oo waddada uu maro. Waxaa kale oo dabcan iyaduna aynu muuqaalkan aynu ku eegaynaa qodobada ka qayb qaadan kara in jacaylka goonida kugu hela aad ku xallin karto inay ka mid tahay inaad samaysato inaad visit your mind, inaad shay kale oo aan waxa ahayn maskaxaada inaad ku mashquuliso, inaad shay kale oo aan ahayn arrintan kugu cidlowday inaad maskaxda aad geliso, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, iyo hadday noqoto arrin kale oo markaa faa'iido kuu leh oo adiga manaafacaad kuu leba, taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in maskaxdii ay jaam gasho oo markaas ay ahaato mid si fiican u fekeraysa oo si fiican oo waqtigii ay qofkan ku lumin lahayd ay xaggan kale ay ku luminayso. Waxaa kaloo dabcan iyadana la arkaa ama dhacda inay ka qayb qaadato qofku inuu yeesho saaxiibo wan wanaagsan close friends inuu samaysto, saaxiibo ay aada iskugu dhow yihiin oo tayo fiican oo qofka la taliya oo cid wanaagsan markaas oo runtii noloshiisa kitaabo gelin karta inuu sameeyo. Xalalka kale waxaa ka mid noqonaya inuu qofku ku xalliyo inuu qofkan qof la mida raadsado ama qof kale inuu raadiyo, haddii ay qof jacaylku qofka uu kaaga dhegsan yahay inaad qof kale aad raadiso ayaa iyaduna waxay ka mid tahay xalalka ugu waaweyn ee lagu xalliyo jacaylka kula gooniyooba ee kula cidlooba ee cid iyo ciirti aad la weydo ayaa lagu xalliya. Yacni qofku inuu qof kale doonto oo markaas u beernixi kara ama ka aqbali kara jacaylkiisa ama isla duuli karaan ama noloshiisa wax ka kabi kara ama uu nolosha la wadaagi karo ama dhibaatadaas iyo muxubada iyo jacaylka haysata uu dhinacan u wareejiyo. Taasina waa solution-ka dabcan lagu xalliya jacaylka qofka la gooniyooba ama goonida la noqda. Dabcan inahaas iyo goobahaas ayaa ugu waaweyn. Yaqiinta iyo iimaanka iyo diintu waxay ka mid tahay dhibaato kastoo qofka uu la dhiban yahay shayga ugu weyn ee lagu xaliya waa dhinaca diinta. Haddaad tahay qof iimaan leh oo samir leh oo daacadnimo badan ay ku jirto oo la kacabsi leh, wax badan bay kaa xalinaysaa, wax badan bay qalbigaaga daweyn doontaa. Taasina waa kuwa ugu waaweyn ama waa faktarka koowaad. Faktarada kale ee saaxiibada wanaagsan inaad ka agbedelato, inaad maskaxaada mashquuliso, iyo inaad iska ilaaliso cidlooyinka, iyo inaad keligaa kooni aad ahaatana waa xalalka waaweyn ee ka qayb qaadanaya inay markaa mustaqbalkaagii iyo noloshaadii aad si fiican aad u manage karayso oo aad u kantaroosho emotionkii maskaxda ka soconayay. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii sheergareeyo bulshada kale aan jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan nolol wanaagsan, caafimaad taama, iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.